Kusoo dhawaada barnaamijkeenii ogaal iyo xaaladii ugu dambeysay ee dalka Ethiopia oo qarka u saaran in uu burburo. Intaanan sheekada gunteeda aanan u dhicin, aan ku bilaabo dhageysta. Ugu horreyn, Ethiopia waxay ahayd taariikhda dalkii isagoo Afrikaan ah oo madow, haddana ka qayb galay shirkii Berlin 1878 ee gumaystaha reer galbeedku ku qaybsanayeen dhulka iyo dadka Afrika. Ethiopia waxay ka qayb gashay oo ay qayb u heshay qaybo ka mid ah dhulkii Soomaalida ee Geeska Afrika ee maanta loo yaqaano dowladda deegaanka Soomaalida ee Ethiopia. Dadka qaarna u yaqaanaan Ogaadeniya, halka aan anigu u aqaano dhulka Soomaali galbeed. Ethiopia gudaheeda waxaa ka jira dad aaminsan in ay wax xukumaan iyo kuwo aaminsan in la xukumo, oo u samaysan inay yihiin hayin. Dadka Amxaarada ah iyo dadka Tigreega ah ayaa isu haysta inay yihiin kuwa ka sarreeya dadka kale ee ay tahay inay xukumaan inta kale. Haddaba, si aad u fahamto xaaladda dhabta ah iyo meesha ay wax marayaan, waxaa lagama maarmaan ah inaad ogaato arrimaha soo socda. Waa maxay sababta uu Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed uu duulaanka ugu bilaabay gobolka Tigreega? Waa kuwee TPLF? Sidee ayuu khilaafkan saameyn ugu yeelan doonaa Ethiopia iyo deriskeeda? Sidee ayuu dagaalkan u bedelay magacii iyo maqaamkii Abiy Ahmed uu ku lahaa dunida? Sanad ayaa u buuxsantay colaadan u dhaxaysa xukuumadda Abiy Ahmed iyo xoogga TPLF, taas oo ay nolosha ku waayeen kuna dhaawacmeen kumanaan dad ah. In ka badan 2 milyan oo qof ayaa ka qaxay guryahoodii. Qaybo ka mid ah dalkanna waxaa soo wajahay cunno yari sababtay gaajo baahsan iyo macluul saameysay carruurta iyo dadka taagta daran. Dagaalyahanada ka soo jeeda gobolka waqooyi ee Tigray iyo xulafadooda ayaa ku soo qulqulaya koonfurta dhanka caasimadda ah ee Addis Ababa, kadib markii ay soo qabsadeen goobo muhiim ah oo ku yaallay deegaanka Amxaarada iyo waddada isku xirta Jabuuti iyo Ethiopia, isla markaasna u sahlaysa inay gacanta ku dhigaan caasimadda Addis Ababa. Tigreegu waxay ka helayaan taageero qaybo ka mid ah dadka Oromada ah, gaar ahaan ururkii hubeysnaa ee Oromada OLF. Abiy Ahmed iyo dadka Oromada ah ayaa sii kala fogaanayay kadib markuu xabsiga dhigay hogaamiyayaashii sababta u ahaa kacdoonkii Oromada ee sababay in Oromada loo oggolaado in Ethiopia ay xukunka mar kale ay qabsadaan, ama in Ethiopia xukunka markii ugu horreysay ay Oromadu qabsato. Abiy Ahmed waxaa si cad u diidan waddamada reer galbeedka iyo kuwa gobolka qaar ka mid ah oo weli isqaranaya. Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaa ugu baaqay shacabka inay hubka qaataan si ay uga hortagaan guulaha dagaalyahanada Tigreega iyo damacooda, iyo in ay qabsadaan caasimadda. Abiy Ahmed ayaa isku dayaya in uu isticmaalo isku day kasta oo suurtagal ka dhigi kara in uu meesha ka saaro xoogga TPLF ee soo rogaal celiyay. Ilaa hadda saaxiibada gobolka ee uu lahaa Abiy Ahmed waxay ahaayeen hogaamiyaasha Eritrea iyo Soomaaliya, mana cadda inuu ka helay ama ka heli karo wax gurmad ah. TPLF waxay ahayd jabhaddii xukunka ka tuurtay keligii taliyihii xukumayay Ethiopia muddada dheer, waxayna xukunka xoog ku haysteen muddo dheer, iyagoo caburiyey, jirdilay, laayay, dalkana ka saaray dhammaan cid walba oo siyaasadooda ka hor timid intii ay xukunka hayeen. TPLF waxay soo gabagabowday in ay sii xukumaan Ethiopia markii uu geeriyooday Meles Zenawi oo ahaa aabbihii hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee jabhaddaas. Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaa ah hogaamiyihii da'da yaraa ee Geeska Afrika ee ay sida degdega ah reer galbeedku ugula dul dhaceen biladda Nobel Peace Prize kadib markii uu soo afjaray colaaddii Ethiopia iyo Eritrea. Laakiin Abiy Ahmed ayaa maanta u muuqda inay kala fogaadeen waddamada reer galbeedka. Lama saadaalin karo meesha ay ku dhammaan karto colaadda sokeeye ee ka bilaabatay ama ka dilaacday dalka Ethiopia. Khubarada caalamka ayaa sawiraya inay tahay tani burburkii Ethiopia, waxaana ka dhalan kara in waddamada Soomaaliya iyo Kenya
ay soo buux dhaafiyaan malyuumaad qaxooti ah oo kasoo gudba xuduudaha dalalkaasi ay la leeyihiin dalka Ethoobiya. Dadka Soomaalida ah ayaa weli ku jahwareersan isbedelada Ethoobiya. Qaarkood ayaa la arkayaa iyagoo sacabka u tumaya dhinacyada isku haya dalkaas. Siyaasiyiinta iyo dadka hogaamiya dadka deegaanada Soomaalida ee Ethoobiya ayaa ah kuwa had iyo jeer diyaarka u ah in la xukumo.